marka koobaad sideed u aragtaa inaad kaalinta koobaad ka gasho tartankaas tartanka sanan kaalinta koobaad ka galo waxaan u arkaa si farxad leh oo waliba guul iyo rajay aan u raadi aan u rajaynayay tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay soo qaban qaabisay jamciyadda horumarinta dugsiyada Qur'aanka ee Altibiyaan oo ay ku mideysan yihiin macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ee degmada Guraceel ayaa furmay 28kii bishii Maarso kuna beegneyd 16kii bisha barakeysan ee Ramadaan waxaana uu degmada Guraceel tartankaasi ka socday muddo 5 maalin ah balse maanta ayaa xaflad ballaaran oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka galay tartanka waxaa lagu qabtay degmada Guraceel tartankan waxaa taabagelintiisa iska garabsanayay maamulka degmada Guraceel macadka weyn ee Al-Aydruus shirkadaha kala ah Badr General Trading Company iyo Hormuud ugu horeyn waxaa natiijada kama dambaysta ah ku dhawaaqay Sheekh Cabdirasaaq Axmed Cabdulle oo ah guddoomiyaha guddiga garsoorka tartanka isaga oo halkaasi ka shaaciyay shanta arday ee ugu sarreysa iyo sidoo kale mudnaanta la siiyay ardayda kale waxaan rabaa marka shanta arday ee ugu horeysa inaan magacyahooda idin sheegno annagoo mahadcelin iyo hambalyo u sii direyna macallimiintii runtii ka soo shaqeeyay arrinkaas oo runtii dadaal weyn ay ka muuqatay waliba ardadaas kastoo haddaanu macallimiintaas ardadaas soo saaray aanaan is-aqoonin ardayga oonba magaciisa aan isku barannay laakiin runtii haddaan aqoon lahaay waa u cimaamada lahay hadda inay joogaanna waa laga yaabaa wamaca dalika ardadu waxay sii rabtaa in juhdi la sii gelsho oo dee kor loo sii wado tajwiidkoodii lasii dhammaystiro ilaa qiraa'aadkii lasii wado ardayga koowaad kaalinta koowaad galay waxaa waaye magaciisu cabdishakuur baahir cali okay hambale ayaan leenaa ardagaas ardayga ku xiga oo kaalinta labaad galay waa cabdirazaaq nuur cusmaan waa ardayga kaalinta labaad galay cabdirazaaq ardayga kaalinta saddexaad gashay laba arday ayaa isla gashay kaalinta saddexaad dabcan amaalmarintoodana way leeyihiin Sharif Xuseen Xaashi iyo Cabdilxamiid Muxamed Cali labadaas arday ayaa kaalinta saddexaad isla gashay kaalinta afaraad waxaa galay ardayga la yidhaahdo Saacid Cumar Xuseen kaalinta shanaad oo ugu dambeysa laba arday ayaa isla gashay waa Cabdiraxmaan Qaasim Mire iyo Bashiir Cabdulqaadir Faarax labadaas arday ayaa kaalinta shanaadna isla gashay dhankooda qaar ka mid a mashaa'iqdii iyo culimmadii madashan ku sugnaa oo qaarkood ay ka mid ahaayeen qabanqaabiyaasha tartanka ayaa halkaasi ka jeediyay khudbado kala duwan iyagoo oo wax lagu farxo ku tilmaamay in ardayda wixii la baray bulshada loo soo bandhigo inay markhaati ka noqdaan tartanka kan sanadkii saddexaadan wadnaa guddi ahaan ka hor waa jireen niman culumaa iyo inay wax isku dayeen laakiin guddiga mucallimiinta tartanka ay wadaan sanadkii saddexaadan hadda ku jirnaa laba sano hore waa la soo qabtay sanadkan marka waxaan bilownay markay bisha bilowga ahayd inaan xaafadaha soo tartansiino oo ardada xaafadaha jooga wixii ma taqaanaa tartan gelaya aan tartan soo gelino soo xuludii aan soo wadnay bisha dhan bisha markay kala barmareydana waxaan bilownay tartankii ilaahay mahadii tartankii idaacadaha waa ka fiirsateen alla waa nagu guuleeyey maanta haddii ilaahay yiraahdo waxaan diyaar u nahay inaan tartankii soo ganaanugno oo ardadii guuleysatay oo kaalmaha hore galay aan amaal marino marka qaabkaas in la bedelo qur-aankan hadda bulshada ay ku barasharganayaan macallimiinta in la dhammeeyo cinugu qur-aanka ma dhammeeyo xagu mariya qur-aanka ilaah uu sujuus cama haddoo raba dhaafin juuskaas cama bar laakiin isagoo saalixa oo bulshada saalix ah oo shartiisa laga badbaadayo oo wanaagsan oo qofkii arka uu leeyahay qur-aanku maasha allah saan miya qur-aanku uu leeyahay alla soo saaro inaan macallimiinta aan shaqada ay hayaan oo bulshada ay u hayaan aan ku booriyo
إن يوجدان سيد إلهي سبحانه وتعالى وفري ومسؤولية وضرائب وهي مسؤولية دانو سجود يتهي لكن تيرك وين وحبر الشذو يكون تاجنتها ومعلمينتها هذه معلمينت أي هجان ومسؤولية دو السيد إلهي سبحانه وتعالى وصاري يوجدان أرضنا وهجاجيسا بالشدة دنا وهجاجيسا مركا رمهانتي مانتا وحا موضة افتين ايا مغالة دان قرعال وموضة اول مغالة دي هرمركا ايا هاد ايا حضارت دا ايا البحنمة دا معلمين تي او اسكو الدوبان او دوركو دي اي بلشد اوها ايان ان اي تدوريان اي هرمريان اتاقن هدي مغالة دان ويا هشو وحا نسلينا وحبادان اوقف سوما ايا احد كين انو كاللحو جرمادو ومسايد كو كاللحو ولبا آيادود او إلهي قرآن كيسك ميدان او صوبرتو ايا اوغو خير بدن لبا حلادو جيله انو صبح كستهلو والثلاث خير له من ثلاث سدح آيادود انو صوبرتو وحي اوغو خير بدنهين سدح آيادود انو صوبرتو وحي اوغو في عينهين سدح جيله انو هلو سو واحد نبا سو قارين الدنيا آخر افر حلاد انو هلو وحي اوغو في عن افر جيله انو هلو أفر جيلة إنه هلا الصبح كسوها وقف أفر أيضا إنه صبرته. نكودا قار كم ذا ضيا شرقانكا أو مدرشان كسقنا أي أم هاد عليا علماء الدين تحمبارسن ترتن كان قيمها بنار ضيدا وقبتي. المرقاتي مرقاتي بالإيكا مرقاتي بالإيكا يعني وحن كم مرقاتي أهي أرضي باستي وعمل مرنت اللي شيء مرقاتي بانكا. وحن كلا ملقاتك حفلة قيمة هي قروح له إن ماشى عن القصة بندقي والدين إلهي درتيس إن الدين كأبرنا ولد صالح وكاهري وكوس الدعية وحو كمدي هاي عمل كأمرك وحيابا آخر وكوس هذا إن الناس الدعية ووالد كان الله أن حرست أي رهدان أنا وفضل بدن الدون كوح مال يالو نلاسيو أما أنك أخوان دلنا وقاسها صابرين أما كوكلها صابرين أيه نوع وحنو مهد علينيا معلمين تهير قرعيل أما كبحسن أو دمان أرضادا وحباري أو هدنا اسكت تحلوشي إنا يفقارها كيانان وحي أي برين ويموتيانا آذا نوع مهد علينيا إيقان وحان ليا خرقوا وضا هوشي نوان أدنا تنتي داتك قرآن كسان قد دالي مدحبا تشوكتا معلمين تيشوكا قد ديها تشوكا قفبا منسبك أولي هاي أيان أمه علينا يا أنو السلام إنا مرد رينا يو معن ربعنا إرادو قاس أمه عليهم علمن تذات كان مشان لوسو بندقي أذ بقول كيف سقاش أمه علينا يا دار بدني قبتن وحن كلام لا يرضى كله أو أيكون كحكت الله مرضى حقا أيكون نسيب جلستن يصدق كله يبقول كيف بقول رجينا qarkam ida dhalinyarada aqoonyahanka ee degmada iyo xubno ka socday ururka weynka degmada ayaa dhankooda sheegay inay maanta mar ka noqdeen arday lagu tartansiiyay quraanka kariimka wax kasto maanta ila sameeyo social media laga fiiriya waxa aragtiin markii muqaalada afirsaydiin ama dadka maanta social media wada isticmaalaa waxa ku soo gelay xayisiin ah meeshan madrasada saas ku bar quraanka online ما أنت دام مدرسة معلن كشن توس مقال كسم أيوه وحي سيما كدر سو USA UK يا القرآن كله بركة ذك أولين القرآن كبركة مرك ما أنت سوشيال ميديا إن القرآن كله قليه أو خير كله قليه أو لغو تبتنصيه وهذا القرآن شو ذك UK يوم تغني USA القرآن كبرت فإذا لا ده هاي وما أنت سوشيال ميديا ونقضي معلمين تبغى كوب وجدني يا إن هكذا كسي وذان ماد يدين به مرك أرضي أنا ina soo saarno kuwa ka duwan ardada kale ayaa laga rabaa macallimiinta barnaamijkaasna macallin kaliya kuma filnaa waa in bulshada iska kaashato quraanku waa wax aad u ballaaran waa intaas oo kun oo aayadood intaas oo kelimood intaas oo tobanaan kun oo kelimood ah maskaxda lagu shubaana oo ardagaas yarka oo aqligiisa iyo fekerkiisa iyo inuu isxakameeyo iyo inuu isxilqaameeyo yartahay waxaan u hambalyeynaa horta ardada iyo macallimiinta arday aan lagu soo dadaalin ama aan waalid ku soo dadaalin ama aan macallin ku soo dadaalin waxay la tahay inuu sakaalin gelin waalidka hooyooyinku baa ugu horeeyaan
ayaga macnaha waxay sameeyaan in ardayda ku dadaalaan ee culimadana oo macallinkaygi ee sheekh maxaa ahay macallin Cali anuu maleeyna ardayda inay ka soo faraameen horta macallinkii Allah u naxariistay macallin Cali Cabdi Xirsi ee horta aan u duceyno waayo farac ciisi inay yihiin ardaydana maleeyna marka waalidkana waxaan leeyahay ardaydooda ee kaalimaha koowaad galeen iyo labaad iyo saddexaad waa mahadsantihiin dadaalkiina iyo dadaalka macallimiinta wax walba ku ahaadeen macallin Daahir Xirsi Maxamed oo ka socday jaamacadaha degmada ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay waxaan leenahay juhdiga meeshaas ka sii wada mid waxaan la qabaa mashaayikhdu midday yiraahdeen aan xoojinayaayo ah ardayga qur-aanka lafdiga keliya yaan la barina macnahana loogu daro maxaa yeelay markaasi arday ruux ahaan u dhisana soo baxa si qof marka dhisan uu usoo baxo midaasna inaan aada ugu dadaalno oo aana fududaysan arnaa insha allah hadii la yiraahdo si loo helo owlaad saalixa si loo helo marka ka jaamacada ahaan insha allahu dowladan waa ku soo biirayna insha allahu qaybaan ka qaadanayna waa dhiirigelinayna wax shaqo la qabto midii ugu qurxooneed waaye waana midii ugu munaasabsaneed macalin cabdiraxmaan caabi jaamac oo ah u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta galmudug ee degmada guraceel macalin maxamed cali jimcaale faliir oo ah madaxa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada galmudug iyo xoghayaha degmada balanballe axmed cusmaan cabdulle ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay waxaana agaasime cabdiraxmaan uu ku nuuxnuuxsaday heerkii tartankan ee uu soo maray maadaama wasaaradda diinta iyo awqaafta wakiil ka ahaa ugu horeyn maamulka degmada sida arkaysaan kaalinta ugu weyn ayuu ku lahaa macadka Aydaruus sidoo kale asna kaalinta ugu weyn ayuu ku lahaa sidoo kale sida arkaysaan shirkadda Hormuud iyadana kaalin muhiim ah ay ka qaadatay shirkadda weyn ee Badr sidoo kale macallimiintuna minbarka koowaad ama lafdhabarta koowaad ee nidaamkan haday maamul ahaan ugu digi tahay haday dhaqaale tahay dadka tartankan inuu qabsoomo oo ardaydaas maanta kalaamka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaalimaha ka gashay in maalmarin la gudoonsiiyo sababta waa ay ahaayeen marka dhamaan inta ka qayb qaadatay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ka siiyo Ilaahayna maalinka ay maantaan uga baahi badan yihiin ee qiyaamaha miisaankooda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu kordhiyo intii marka macallimiinta waxaan leenahay halkaas ka sii wada halisina la jumaar arna waxaan rabaa inaan si fiican u adkayo oo ka dhawaajiyo macallin Qaasim Shirmiro ahaa waxaa la sameyn doonaa qayb taxfiid ah arrinkaas waxaan rabaa inaan dul istaago oo adkeeyo ardaygu markuu quraanka soo dhigto oo quraanka soo barto oo hogaa uu ka soo baxo gurudkii waa muhiim in la diyaarsho meel lagu diyaariyo ardaydaas quraanka soo dhameysay oo fahamka fiican ka haysta meel lagu diyaariyo in la helo ayagoo bitajwidi lagu diyaarinayo in la helo aad ayay muhiim u tahay shantii kaalimood oo halka soo istaagtay keliya maahan dhammaan waa guuleysateen intii tartantay guuleysatay waxaan u maleynayaa guddigu waxa uu noo sheegay 36 arday ama number 37 meelahaas ah dhammaan waa guuleysateen waxaad isku daydeen qof walba inuu aqoontiisa soo bandhigo oo Qur'aanka Kariimka ah qof walbana kaarim uu ku jiraa oo noo sheegay guddigu kaalinta marka guuleysatay ma ahan shantii kaalimood oo u horeeyay halkan soo istaagtay kaliya ma ahan dhammaantii waa guuleysateen waxaad gaarteen meel fiican baa gaarteen bilaha soo socda ama sanadada soo socda ayaa idinkuna kaalimaha gali doonta Ilaahay idinkiis gudoomiyaha maxkamadda degmada Guraceel Sheikh Xasan Cabdullaahi Cali ayaa sheegay inuu aad ula dhacay heerka wanaagsan ee ardaydan loo soo bandhigay ee haddana goob fagaaraha lagu abaalmariyay kuwa haray oo hadda 6-danka iyo 9-ka keenana waa nutqada ma ahan Qur'aanka bay is aqoon waa dareensan ayadana loo saxo waa run waxa idin sheegaa ogaasimuhu hadda waxbarashada waxa idin sheegay macallimiinta in lagu darayo macallimayn macallimiinta lagu darayana idin sheega ma ahan idinka macallin kartoon wata waay macallin kan kartoon wadan maradii la sheegay ayuu iska hugana oo doktorka uu sheegay haddeer macallinkii ardadan oo aad arkayso inuu labadaho khaariciinta ahdo xaafidaynta ahdo haddana quraanka u yaqaanay muxuu ahaa sidii loogu talagalo nabigu wuxuu yiri ha loo aqriyo mujawidiinta ah macallinkoodi inuu maqan yahay oo malaynaa oo uu yiri meeshaan balaayo dadku isku sasawuraa inuu tagi maayo inuu yiri laga yaaba dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha booliska degmada Guraceel Gaashaan le Galad Maxamed Qayliye isagoo ardayda u rajeeyay guulo wanaagsan oo intaanay ka badan
أدينا معادلة رئيسي ولا كوا كلانا معادلة يجيبون بوشة إن يكتب بجارانو إن يكتب بيجي ما إن شاء الله ورا الله سبحانه وتعالى إن شاء الله رجينا أنا قاعد وحوي أمان كم هذا ما أتجنى وحان كلانا قالنا أرضنا يو موت إن ما مجال جوا وضرده كوا إن القرآن بدرن معادلة يدب بدرن وكثيرا مركا إلهي كم أدري وكوا معادلة هبين كل أرجع حاسة وخصوصا شو بين ويجو تربيته شيء فوق قريها طريها يا إلهي معادلة ده يو كلامي كم أدري وكوا سنحن رجينا إنه ويجونا وين والد كيد دلعي يو معلمين تكلوا يبقى عن معلمين وحاجب تونك عن كوهاي أرضاس مجال الذي نطوري كوهايان ربي كوهايان أيها كانوا حرجين إن إلهي راد إن كوا سكروا ناكسن أو كروح تبضلن أو مريها على العدل إن كوا ضيدا وما أنت قولستي قولنا ده سكوا تقد إلهي رادو حلا يا هاي كسوق قبل يشد ما أنت وما سنتين معلمين وما سنتين أرض وما سين السلام عليكم ورحمة الله ugu dambeyn waxa xafladdan soo xiray gudoomiye ku xigeenka degmada Guraaceel Shaafiic Jaamac Cabdi waxaan leenahay horo u socda waxa muujiseen waa dadaal kaliya la idinkama jecleyn dadka kala tartanteen laakiin waxa waa ifafaalaha muujiseen ayaa dheer wadatay intaas ayaan mar qaati kanahay waxaan leenahay ajir iyo amalna Allah ka siiyo inta wax soo bartay xaqiiqatan waxa la yiraahdaa arda wax ku baran kara kaliya waa macallin ku kulul oo ku kontrool wax barashadiisa iyo waalid guriga markii uu joogo iyo dhaqankiisa intaba ka warqaba iyo ardayga oo diyaar u ah markaas u diyaarsan inuu wax barto oo ardayga markaas qalafsan ayaa maasha ka baxayo ardaygu si kasta waxa la yiraahdaa waana abuurisa ka horreeydo si kasta oo wax loogu celceliyo hadoo jidid maskax adag noqdo problemkeeda ay leedahay waxaan leenahay marka wadadaas ay ku joogtaan ku sii jooga